iyada uma san tahay qara xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baladweyne gaar ahaan madaxtooyada qaraxaas oo lala beegsaday Allahu naxariistay xildhibaanad aamina oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka 10-aad ee waqtigoodu dhamaaday haatan ahayd musharax u taagan kursiga hoob 530 kaasoo doorashadiisa la filayeen maalmaha soo socda ee ka dhacda magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xildhibaanad aamina iyo askar markaasi ilaalinaysa ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen qaraxaasi isla daqiiqada kadib qarax kale ayaa waxa uu ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeyn goobta uu ka dhacay qaraxii hore inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha dhabta ah balse waxaa la soo warinayaa dhimashada aamina iyo sidoo kale askarta ilaalinaysa magaalada Baladweyne waxaa maanta markaasi lagu qabtay kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya haatan waxaa loo fadhiyay kursi kale oo markaasi doorashadiisa la filayay inay ka dhacdo gudaha lamagalaay halkaasoo markaasi ku xariisnaayeen ergada iyo sidoo kale musharaxiintii u tartamaysay kursigaas wayay Mustafa waxaad ii sheegtaa goobta qaraxyadan ay ka dhaceen gaar ahaan midka Allahu naxariistay xildhibaan aamin ay ku geeriyootay iyo kuwa kale ma waxay ka dhaceen meesha doorashadu ay ka socotay mise meel ka baxsan weeyaan meesha doorashadu ay ka socotay iyo halka qaraxu ka dhacay iyo goobta uu qaraxu ka dhacay maysan ahayn aagga doorashada balse waxay madaxtooyada halkaas oo ay ku sugnayd xildhibaanad aamina iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale inkastoo la soo wariyay dhimashadeeda iyo askarta markaasi iyada waardiyeynaysa qaar ka mid ah inay ku geeriyoodeen sidaan ogsoonnahay hoolka doorashada ay ka dhacaysay iyo xarunta madaxtooyada waxay isku jiraan in ka badan adiga 50 tallaabo marka maysan ahayn hoolka doorashada balse waxay madaxtooyada halkaas ayaana qaraxa lagula beegsaday waa gartay qaraxa nuucuu ahaa ma gaari baa loo adeegsaday ma qof ismiidaamiyey ma miina aasnayd ama gaadiidka ay wateen ku dheganayd faafayn ma laga hayaa ila qaraxan ila wareedii kala duwan waxaynu xaqiijiyeen inuu ahaa qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxaya isku qaraxiyey xildhibaanad aamina Allahu naxariistay iyo sidoo kale askartii ay wadatay inkastoo khasaaruhu markasta ay dhici karto inuu halaas uu kasii bato laakiin hadda dhimashada waa aamino iyo sidoo kale askartii la socotay waxaana uu ka dhacay agagaarka madaxtooyada ee Baladweyne waa gartay maanta doorashada dhacday caawana kursi kale la dooran lahaa sida qorshe uu ahaa qaraxyadu markay dhacayeen gaar ahaan qaraxa koowaad doorashadii kursigii lagu ballansanaa ma bilaabatay mise iyadoo weli aan bilaaban bay qaraxyadan ay dhaceen iyadoo aanan bilaabanin qaraxii koowaad balse ay xariisnaayeen ergadii iyo sidoo kale musharaxiintii ay dooran lahaayeen laba musharax oo kale wasiirkii hore ee amniga soomaaliya xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed iyo sidoo kale maxamed tuure oo isagana markaasi xildhibaan u sharaxan kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya balse intaysan doorashada bilaabanin ayuu qaraxa koowaad uu dhacay daqiiqada kadib waxaa xigay qarax labaad oo isna goobtaasi ka dhacay waayahay magaalada xaaladeedu waa sidee hadda Baladweyne oo aad ila hadlaysa inkastoo dhacdooyinku ay goor dhow dhaceen iyo magaalada guud ahaan waa mid xirxiran maadaama qaraxan jugtiisa inta badan laga wada maqlay xaafada ay ka kooban tahay magaalada Baladweyne ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga iyo sidoo kale booliiska ayaa xiray gebi ahaanba bartamaha magaalada waxaa ka maqan gorontada waxaana aad u adag isgaarsiinta goobta uu qaraxu ka dhacay halkaas oo ay kuwada sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dad shacba marka loo eego xaaladan haatan ka taagan magaalada Baladweyne ayaa waxay tahay mid aad u qasan waa gartay marka rasaas baa dhacday qaraxyada kadib faafahin ma laga hayaa waxay ahaayeen ma goobta qaraxu ka dhacay bay ka dhacayeen ma meel kale ka dhacayeen sidee wax ahaayeen iyo rasaasan inta badan waxaa furayay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya oo qaraxii koowaad markii uu dhacay rasaas ayay fureen qaraxii labaad sidaas si la mid ah rasaas ayay fureen marka inkastoo aanan la ogeyn cid rasmiga ay rasaasaasi ay ku ridayeen si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta